guddihoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdicaale. Kulankan oo la xiriiray si ay wax ugu weydiiyaan qaar ka mid ah shirkadaha laydhka cabasho ka muujiyay, wasaaradda macdanta oo ay sheegeen inay kooto ugu xiraysay mid ka mid ah shirkadaha laydhka magaalada Hargeysa. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa halkaasi saxaafadda ugu warbixiyay kulankani iyo waxyaabihii laga wada hadlay xildhibaan Cali Maxamed Cali Barre oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland. Wasiirka annaga u yeernay haddaan nahay guddiga dhaqaalaha, waxaan ugu yeernay shirkado cabatin ka yimi oo noo soo gudbiyey. Markaan iyagii dhageysanay inaan wasaaraddan dhageysanno, bal waxa ay dee ka qabto waxaa naloo sheegay iyo wixii ay hayaan baan wasaaraddan ugu yeernay. Iyagana haddaan wareysannay, labadii wareysi waanu qaadnay. Haddaan cid kale u baahannana wareysiga waa weydiinayna, oo macnaha ay hawshu nala gasho. ilaa hadda xaalad waxay noo maraysaa warkaa iyo warbixinaha aanu kala qaadanayno iyo dukumentiyada wax kale oo risalti iyo hadda soo baxay ama diyaari ma jiraan. Marka wareysigu noo dhammaado, dhinac walba aanu hubinno, dukumentiga iyo qoraallada eegno, maslaxadda ummadda aanu eegno, markaasaanu gola ahaan aanu ka soo saari doonaa haddii alla yari conclusion. Dhankiisana wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa isna halkaas ka hadlay. Waxaanu yidhi tamarka ugu horeysa siduu xildhibaanka u sheegay, iyagoo shaqadoodii dastuuriga gudanaya xildhibaanadu way ii yeedheen wasiir ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa u soo gudbay cabasho dhowr shirkadood oo magaalada iyo meelaha kaleba koronto ka daara oo muxuu ahaaye cabashadaasina runtii laba umay qaabilsanayd sian anigu dee u fahmay. Mid weeye inay wasaaraddu macdanta iyo tamartu ay sharaa'iga ka mid a ama mid kooto uga xidhay inay ganacsiga korontada ay maalinka maanta kooto u noqoto oo meelaha ka dadka kale looga xidho. Sharaa'igii kalena marka loo sii daayay inay wixii fidinay doonaysa inay samayso ay fidiso iyadaan waxba maalinka maanta lala eegin, in maalinkan maanta muxuu ahaa sharaa'igii kale oo sharaa'igan cabanaya ay ka mid yihiin laga xakameeyey iyaga muxuu ahaye ama laydhfidin sharikada ama maalinka maanta muxuu ahaa sharikad gaarana suuqii loo xidhay. Taa runtii waan uga warranay xildhibaanada waraaqihii caddaymada ahaydee inaana wax cid aanu koota u xidhnay aanay jirin ee ahayd wareegta aanu sharaa'igoo dhan u diray oo aanu kula talilinay intan sharci aanu samaynayno sharci soo baxayo aynu si nidaaminno aagga korontada oo aynu markaa ku soo dabaallo hagayaal caalamiya oo aynu isla qaadanno nidaam maalinka maanta lagu shaqeeyo. Markaa guidelines inaynu samayno sharaa'igoo dhan baa ku qanco yidhi waa diya mowti aqbalay. Guidelineskan waa hagayaal aanu doonno in lagu meel gaadho inta aynu sharci samaysanno. Sharciga alxamdulilahi rabbil caalamiin wasaaraddu way curisay, wuu naga gudbay, muddo dheer buu soo jiitamayay. Sharcigii korontadu golaha wasiirada wuu ka soo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa xeer dejinta. Iyaguna insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan way gudagelayaan. Sharcigaasaa markaa dabeetana nidaam ugu maalinka maanta dalku yeesho ku hagaya korontada. Inta ka horeysa iyadoo ashkatooyin badan inoo yimaadeen iyo isqabqabsi iyo iska horimaad iyo xitaa fara ka hadlay gaadhi marmar sharaaygan mootay waxaan ka ganacsa korontada ka ganacsada, mas-uuliyad baa naga saaran dalka maadaama aanu wasaaraddii waxaan qaabilsanayd nahay inaanu markaa aanu kala xadayn ku meel gaadha samayno. Kala xadayntaasna cidna garabka saari mayso, cidna kama soo horjeedo. Waxaanu u eegaynaa waxyaabaha soconaya oo aan ku hagaynaa nidaamkii ay adduunyadu ugu shaqaysan jirtay korontada aagga looga ganacsan jiray ayaanu ku hagaynaa. Leerku waxa weeye system buu yeeshay, nidaam baa lagu rakibaa, badqab iyo nidaam baa lagu ilaaliyaa, dowlad baa hagta, waa la regulate garayaa, waa aad iyo aad baa magaranaysaa loo maareeya. Dowladdu mogta udul joogtaa, waayo waa wax saameyn weyn ku leh noloshii aadamaha oo wax walaynu isticmaalaa mata leer bay u baahan yihin sidaa biyaha nugu baahan leerkuna ugu baahnaa. Marka yacni jaantaa rogan hantaa hadhubla batalaqsi kuma gala leerku. Caasimadeena waa aragtaan maanta caasimad adduunyada dhisan oo waayiradeeda iyo sistamka waraabiya korontada u waraya sidaa yahay ma jiro. Haddaynu markaa rabno inaynu sidaa u socono ayn caasimadeenu sidaa u ekaato, dee waxa weeye waa jaantaa rogan inoo wada way heysta inoo wada. Haddii se la rabo in wixii la nidaamiyo oo xeel lagu soo dabaalo nidaam lagu soo dabaalo, yaan la diidin marka nidaam la yishraaha meesha dejiya. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.